waxaa maalin walba xoolihii ma aroori karan inaan booyad ku waraabino ayaa noqotay daruuri. Dadkiina afkii dadkiina booyad buu rabaa, labadiiba waa ay soo taageen meesha. Xawliga saameynta ay ku yeelatay degmada Shabeelle ee gobolka Faafan, dadyooga kasoo barakacaya gobolluhu ay abaaraha halakeeyeen ee deegaanka Soomaalida Siiba, gobolka Jarar iyo sidoo kale gobolka Qorxi ayaa saameyntiisa laga dareemayaa tuulooyinka ku hareeraysan degmada Shabeelle. Waxaa maalin walba xoolihii ma aroori karan inaan booyad ku waraabino ayaa noqotay daruuri. Dadkiina afkii dadkiina booyad buu rabaa, labadiiba waa ay soo taageen meesha. Marka culays badan baa walaal degmada soo fulay. Inta badan waxaan xagga ma taqaan biyaha aan kaga saarnay xukuumaddu ceelal badan bay ka qoday. Hadda darrada u dambeysay waxaa dhamaaday ceelkii Daadhi, ceel hore uu ku sii yaalay, ceelal badan lix hore sii shaqeynayay, ceelal badan bay degmadu leedahay inta u baxsatay. Marka dadku xagga biyaha meesha ugu daran biyaha ahayd biyihii, laakiin ceelashaasan u baxsan. Keliya marka culayskana haysta waxa weeye calafkii xoolaha iyo dadku waxay cuni lahaayeen, labadaasa annaga culays badan naga haysta. Marka xukuumaduna way dadaashay oo wax badan bay keentay xagga ceelasha oo kale. Shidaalkoodu waa la dabaray, shidaalku waa u diyaar, kuwa layd baa loo tallaalay, ceelashii hore ee jiray kuwaa lagu daray oo Daadhi oo kale ceelka ka mid a, kuwii hore afka ka xidhna waa la furay. Haroo kale hadda uu socday saaka mataqaana ku cusub oo kale oo la furay isaguna. Marka wax badan baa mataqaana la wadaa qorshayaal badan, ceelashii iyagoo dhinac laga qudayo, kuwii horena ay shaqaynayaan ayaa culayska naga yaryay. Laakiin culayska badan ee imika na saaran waa xagga raashinka dadku waxay cuni lahayn, dadka soo barakacay iyo hugooga bustayaal oo kale, dhaxanta lama qabsana. Hadda bank oo kale degmada Jabeelle marka la yidhaah laba weeyaan qaybood, qaybi waa buuro oo wixii dhacana daan gureys baa la dhahayo buuro weeye, daan jarare laakiin waa ban. Banka marka dadka ka yimid gobolka Qorxi iyo gobolka Jarar waa dad kuleel ka yimid oo lama qabsanayaan, waa banaan qabow badan oo inan la qabsanayn. Marka taasna bustayaashaas haddaan kun kaa busta u helno 3700 baa annagana soo gaadho barakacyaala. Waxa weeye insha allah ilaahay inuu nagu asturo wax badan baa la gaarsiiyey. Gobolkan Faafan oo cimiladiisu ay tahay inta badan mid qabow ayay dadku saameynta ugu badan kala kulmayaan, taasoo ah in qabowga aysan xamili karaynin. Gobollada ay ka imaadeen ay ahaayeen kuwa cimiladoodu ay kulushahay. Siyaad heer sare telefishinka CBA degmada Shabeelle.